اللهم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. walaalayaal waxaan halkan ka sheegaynaa ka cadeynayna gargaarkii fitri daha ee ay soo direen walaalaha reer Ingiriis. Hadii aan nahay gurmad group waan gaarsiinay dadkii iyo meelihii loogu talagalay. Maanta oo bisha 12 ay tahay waxaan bixinay raashinkii loogu talagalay magaalada Jire. Alxamdulillaah waan ku guuleysanay, raashinkiina uu baxay. Waxaana noo qorshaysan insha allahu tacaala isla maanta inaan israacino wixii noo hadhay oo ah Xuseen iyo laanta moroxda meesha la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdulillaah sanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulillaah ilaahay baa mahadle na soo gaadhsiiyey magaalada Jiri oo inoo qorshaysnayd inaan u qaybino gargaarkii iyo fidridii ayna soo gaadhsiiyeen qurbajoogta UK. Sidaa markaa maxaa la yidhaahdaa, qurbajoogta UK waxayna soo gaadhsiiyeen gargaar iyo fidri ay ugu talagaleen dadkii roobabkii iyo duufaanadii ku waxyeeloobay. Dadku way kala xumaayeen, dhibaatadu way kala yarayd, bar dad baa ka dhintay, barna xoolihii baa ka dhammaaday. Meelihii dadku ka dhinteenee dhibaatada weyni ku dhacday. Dowladihii iyo hay-adihii iyo dadkii dee naga waaweynaa ayaa u gurmaday. Magaalada Jiri waxay ka mid ahayd meelihii markaa maxaa la yidhaahdaa xooluhu ay ka dhinteen ee wax dadii una ka dhiban, guryana ay ka dumeen. Markaa waxaan soo gaadhsiinay gargaarkii iyo fidridii ay qurbajoogta UK u wakiilatay gurmad group. Waxay soo gaadhsiisay gurmad group magaaladii Jiri, si fiicanna way u qaateen. Waxaana mahadle Ilaahay arrintan ugu guuleeyay. Maalin rabadaana dhulku kulul yahay inaan loo samro hawshii markaa maxaa la yidhaahdaa la fuliyo. Walaalihii soo ururiyey ee reer Ingiriis, kuwii tala ku lahaa iyo kuwii markaa midigta ka bixiyey iyo kuwii markaa maxaa la yidhaahdaa u socday ee tallaabo u qaaday u soo ururiyeyna, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Ilaah weyne waaxid aa mahadle. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa Jiri. Walaalaha gurmad group ayaana soo wakiishay fidridii Ilaahay darta ay ula baxayeen walaalahoogii waxyeeloobay ee magaalada Jiri iyo sida Xuseen iyo laanta Maroxda. 280 qoys ka kooban qaybtii ugu horeysa, halkan 9 ayaan maasha allah bixinay. Labadii kalena way noo hadhan tahay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa walaalihii wiil iyo gabar ba UK. Ilaahay dartii ula soo baxay baan leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan u mahad celinaynaa annaguna maasha allah waan niga gaarsiinay iyo dadka reer Jiri dhammaantood ba oday iyo inaan iyo gabarba waan wada salaamaynaa. Reer Jiri wayna soo gaadhay raashinkii Ingiriiska lanooga soo diray, gurmad gulubna ay noo sideen, wayna soo gaarsiiyeen. Waxa ayna soo gaarsiiyeen 9 qoys bayna soo gaarsiiyeen. 9 qoys way nagu yartahay, wayna gaari weyday, dadka iyaguna waa badan yahay. Waxaan doonaynaa oon ka codsanaynaa waxaa wax ka badan inay noo soo diraan, inayna ogaadaan, inayna taxgeliyaan. Iyagana waan taxgelinaynaa, waan ammaanaynaa, wayna ku ammaanan yihiin. Qoladii gurmad gulubna way noo keeneen, maatay noo keeneen. Wasalaatu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, maxamed baa sharaf leh. Intaa intii ka dambaysa wayna soo gaadhay qurbajoogta Ingiriiska fidridii ay noo soo dirtay iyo gargaarkii wayna soo gaadhsiisay gurmad gurubna wayna soo gaadhsiiyeen, ay u soo dhiibtay wayna soo gaadhsiiyeen. Markaas waa si fiican baa loo qaybsaday dadkii iyo dadkii iyo meesha joog Ilaahay ku abuuray iyo raashinkuna way kala bateen, dadkii baa batay. Ilaahay baa maada kolba wixii dee Ilaahay kuu keeno. Alxamdulillaah unbaa la yidhaa, waan ku alla mahadsannay. Kuwa soo diray Allah ka jisaayi siiyo, inta keentay ee ku soo tabacdayna Allah ka jisaayi siiyo gurmad guruuba. Hana noo soo biiriyo oo dee hana noo ogaado duufaanadii xoolihii bay ku dhaceen, guryay ku dhaceen, dee dhibaato fara badan bay geysteen. Keenahay gurmadka noo yimiday iyo walaalaha iyaga noo keenay, magan allah iyo mahad allah baan leenahay. Halkay ka timiday iyo kuwa noo gargaaray ee noo keenayba magan allah mahad allah.
مغان الله بسم الله الرحمن الرحيم مركو هره وا سلامتيين بقل كيبا بقل ولالهايغا جوغا قرب جوغتا دي قرب جوغتا انجليزكا جوغا بقل كيبا بقل باي ماهدسيين ديقدي اي نوغو سو ديبين غورمد غروب وين سو غارسيين مانتا او نوغو قيبيين تولد جيري annaga oo wallahi da duufanadaas ay waxyeelo xoog la de dadun baana nagaga dhimana duuyada ay nagaga dhamaatay iyo layso gurihii oo dhan ay naga wada dumee gurihii oo dhan ay naga wada dumeen dadun baana nagaga dhimanin walaalaha iyaga deeqdaas waan kala wareegnay maanta wayna siiyeen si fiican bay noogu qaybiyeen waysan nagu yaraato dadka nag dadka iyagiiba meesha joogay iyaga ka badnaa intii ay noo sideen haddana siday doontaba u dhacday de wixii waan qaadanay waanan isgaarsiinay walaalaha ayaga qurba joogta waxaan kala hondey ka codsanaynaa wixii ay noo tari karayaan hadba wixii ay noo tari karayaan inay walaalahaya noo soo diraan aynu ogaadaan boqolkiiba boqol baan doonaynaa wayna ku salaaman tihiin kuwii noo keenay ee deeqdana soo gaadhsiiyey iyo kuwii noo soo dirayba boqolkiiba boqol ilaahay madaxiinaha raajiyo waanad ku salaaman tihiin intee noo soo diray iyo kuwa noo sidayba waan salaam way mahadsan yihiin boqolkiiba boqol waan ku mahadinaynaa kuwa noo soo diray ee wuxuu oga noo furay ilaahay intay noo siiyeen furaa jannada ilaahay haa siiyo waan salaamaynaa waan ku mahadsan yihiin بسم الله الحمد لله ثناء لله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الى ايبا مهله الحمد لله وها سو غاني اون عام بجوغنا غلبتا او بشو 12 تاهي او سلاسا تولدا حسين او كو سو غارسيناي بقول قيس انكو غرو غرمد غروب او وها سو غارسيناي فيدريدي يا غرغاركي اي سو ديرن قرب جوغتا دلكا انغريسكا اي يو كي ay soo direen degmada Xuseeneed aanba tuuladan waxay ka mid ahayd dhulkii dadku xooluhu ay ka dhamaadeen ee duufaanta iyo barafku ku dhacay ee dad kama dhiban laakiin waxay ahaayeen dadku dhamaantood xoolihii bay ka baxeen ee way ka soo wala guureen buuraha iyo baadiyaha halkan bay isku yimaadeen alxamdulillaah ilaahay wuxuu qadaray gurmadkii gruub gurmad inay u keento gargaarkii iyo marka maxaa la yiraahdaa fidridii ay soo direen dalka ingiriiska walaalaha ku nool ee qurba jooga waka waxaan leenahay naga gudooma kuwii soo direen Allah ka abaal mariyo innikana Allah niga dhiga wax barakeysan ayaamaha Ramadaanka u dambeeyayna qaatumada soomka Allah dhamaantii naga aqbalo assalaamu calaykum waraxmatullaahi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu en walaalayaal waxaan maanta halkan u fadhinaa anaga iyo walaalaha iyo reer Xuseeneed anagoo ah en gurmad group en inaan kala gudoono oon ku wareejino walaalahayo oo maanta raashinkooga ay ku fadhiyaan een walaalahayaga Xuseeneed waxaan gudoonsiinay fidridii iyo maxaan ku raadaa gargaarka ay soo direen walaalihiina ku nool qurba joogta Ingiriiska ayaan maanta ku wareejinaynaa een si qurux badan wax way noogu dhaceen alxamdulillaahi rabbil caalamiin een aad bay noo ixtiraameen si fiican bay noola shaqeeyeen waxaan walaalayaal ku darayaa intaas een waxa dhacday xoolihii way dhamaadeen adigii uu dhamaaday dadkii markaa baadiyaha ahaa ee dhulka yar ku wareegsanaa tuulada way soo wala degeen marka iskool la'aan baa jirta een miskiid la'aan baa jirta miskiidku had dambeeye ciyaal badan baa soo degay waa iskool la'aan baa ugu daran iyo biyo la'aan marka walaalahayo waxaan doonanaa inaad taan aad ku darsatiin marka tirada een muhiimaduna maanta waxay ahayd inaan ku wareejino fidridii iyo sadaqadii aad soo dirteen boqol qoys aan gudoonsiinay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay naga abaal mariyo een walaalihiina maxaan ku dhaadaa ilaahay wixii ka baxay gacantooda ka baxay wax khayr qaba ha ugu soo bedelo assalaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wa sallam waan inni salaamay walaalaha een halkan yimiday een sida fiican noo soo dhaweeyay ee wiil iyo gabadh bale iyo caaqiliinta aad iyo aad baartay niga mahadcelinaynaa si aad noo soo dhaweyseen sharafta leh nooga gudoonteen wixii aan nii keenayna waad mahadsan tihiin talabaad walaalihii na soo wakiishay magacaygu waa Xuseen Ismaaciil Xadi walaalihii na soo wakiishay ee qurba joogta UK walaalihood intii ugu taag darayd kulley ilaahay baa wax gaarsiiyay dadka wax ma wala gaadhaan oo kulley wax badan waa hadhayna waa intii ugu taag darayd boqolka qoys waxay ka kooban tahay bariis sokor iyo daqiiq iyo saliid naga gudooma aad iyo aadna waxaan leenahay ilaahay ha ka jazaayo miisaanka xasanaadkan ha ugu daro walaalihii
soo diray fidridooda iyo gargaarkooga isku soo biirbiiriyey. Waxaan leenahay Ilaahay naga jazaay siiyaan leenahay walaalaha naga guddoomay ee wiil iyo gabadh balana waan salaamaynaa si fiican oo sharaf leh iyo reer Xuseene degmadani amba tuuladani noo soo dhaweysay. Annaguna aad baan uga mahadcelinaynaa Ilaahay. Ilaahay waxaan inii Alla baryaynaa inaad ka soo kabatiin, dad un baanay nagaga dhiman, laakiin waxaa ku dhammaaday xoolihii. Xoolahana insha allah waad ka kamaysiin. Waan inii ducaynaynaa walaalo wixii kale ee wax geysanaya dhankay doonaan ba ha joogaan ama qolqol ha joogaan ama qurba ha joogaan, dee kolley gargaarku intan un kuma koobno, waa isaba socdaa. Wixii Ilaahay gacantiisa wax u geeyeyba amba jamhuuriyadda Somaliland amba jamhuuriyadda Jibuuti amba qurba joog ba ha noqotee, waxaan leenahay walaalihiina taagta daran leh ee xoolihiina ka dhammaadeen ee iyakuna maanta waxba haysan hooyna haysan soo gargaaraan leenahay. Ilaahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan soo gaarnay tuulada Xuseen annaka oo ah ahayn maxaa waxa weeyaan gurmad group. Wixii aan u sidnay waan soo gaadhsinay, wayna naga guddoomeen si sharaf leh oo karaamo leh ayay nooga guddoomeen. Marka insha allahu tacaala dee waxaan halkan ka caddaynaynaa insha allah wixii walaalaha jooga Ingiriiska ay soo bixiyeen, walaalahooda ay ku soo deeqeen inuu gaadhay, annakuna si fiican u gaadhsiinay, iyakuna ay si fiican nooga guddoomeen. Intii loo xulay ugu naqnaqnaydna lanoo soo xulay oo rag fiican caaqila ay waxay arrintaa hortay hagaajiyeen si nadiif, annakuna hawsha aan u gudanay ayaan halkan ka caddaynaynaa insha allah. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Ragga qurbaha waxa weeyaan walaalahood soo xasuustay Ilaahay subxaana wa tacaala, allah naga abaalmariya ayaan leenahay. Intan waxa weeyaan wixii lagu deeqana allah u barakeeyo, dhibaatada ku dhacdayna allah ka soo kabo oo waxa weeyaan allah uga gargaar ayaan leenahay. Dee waxa weeyaan dad hadduu soo barakaco dhibaatadeeda ayuu leeyahay, oo dadkii dexoolaha iyo wixii ubadkii wasla soo fadhiisteen tacliim bay u baahan yihiin. Dee wixii magaalo lahayd ba ayaa meesha hadita yaalla, wixii gargaari karayana insha allahu tacaala dee waa taa waa la arkayaa insha allah, cid kasta wax ka geysan karta. Oo ay la joogaan gurmadkii ka socday gurmad group ee siday hantida ay soo bixisay walaalaha qurba joogta ee Ingiriiska jooga ee wiilal iyo gabdhaba leh ee muslimiinta ee gaar ahaan fugri u niyooday, haya gargaar hantidii ay soo bixiyeen baa maanta hortayda taalla. Cidda sidaana waa cidda u soo warkeysheen ee ururka gurmad gurub ka socotay. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka ee halkaa joogta, marwooyin iyo mudanayaalba, dadka rag iyo dumarba leh, sidaa ay sheegeen aqiliyaalka iyo maxay ahayday sheekayaalka noo yimiday nala jooga ee deeqda noo siday, ayaan annaguna uga mahadnaqaynaa. Waxaa mahad leh Ilaahay, horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana baahida dhammeeya. Waxaana mahad leh intaana soo xasuusatay ee halkaa dhibaatada aan ku qabnay een ku tabaalaysnayn wax noogu keentay ayaa mahad leh boqolkiiba boqol. Inta noo soo qaaday ee noo keentay baa mahad leh. Intaa noo keentay ee waqtigooda noo hurtay ee halkaa noogu imatay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Inta kale inta noo soo dirtay qurba joogta noo soo dirtay ee muslimiinta way ku mahadsan yihiin, inta noo keentayna way ku mahadsan yihiin. Halkaa Xuseen noogu keentay sidaa laynii sheegay, qurba joogta baa noo soo dirtay, Ingiriiska joogta waa la noo keenay deeq afar shay ka kooban saliid, bari, sokor, daqiiq, si fiican baa noo soo gaaray, si fiican baa nu guddoomay, si fiican baa noo gaarsiiyey. بسم الله ثناء الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن ولا ليال ما أنتوا عيتهاي بشو صدح يا طبنكي بشي اللي حاد لبكون يسديد يا طبنكا وحن قايبين إنا gargaarkii iyo fidridii ay soo direen hablaheena alla dirtii la baxay ee ku nool dalka Ingiriiska. Waxaan u qaybinaynaa shicibka degan meesha la yiraahdo laanta maroxda. Si fiican alxamdulillah way noogu dhacday, walaalaheen way isnidaamiyeen, si qurux badan bay noogu dhacday, waynay niga guddoomeen.
إن شاء الله تعالى هذا الله بدنا نضيع ويحل لي أنا وزمل قدونتين وأني سلام يا ودم سنتين هو الرئيس يدم بيسبا. إن جوجنا والله أنت مره دويان وهاكو قريبين لنا جرجر كي يفيدري دي أي صادرين ولا لها هؤلاء كإنجليز ككونول يقول كالدرتي فيدري دي يجرجر كي أي صادرين وبقول قيسة أم بس سجاشن قيسة بقول قيسة بقول كروقو تلا قلناي لكن حالة دي جدي مركان أرجعني طبعاً بنا هالك أوجا بيريني أوجا بيريني سيدا دراد سجاشن بين نقطتين أن هالك هو قريبينه سجاشن كه قيس أول مالكوا أم بقول كه قيس طبعاً هالك جدي أنا فرعني يوم مركان سجاشن كم با مالكوا وحسو بحيي هواين كالدرتي دلك إنجليز ككونول وعكلو قيب كقاتي أم بس ده بقوله دولار كوسو دري gabdha yar yar oo dhalinyaro iyaguna xoog u daayay Ilaah barakeeyay oo dalka Holland ku nool marka maxaa la yiraa Holland ku nool ayaa iyaguna $300 ku soo biiriyay oo qayb ka noqday marka waxaan u mahadcelinaynaa anaka oo gurmad gruuba oo soo gaarsiinay walaalaha laanta marooda oo meel dhaxdhaxada oo marka maxaa la yiraahdaa wixii galbeedka u weecanayna ay saraw dhaafaan wixii bari u weecanayna ay marka maxaa la yiraahdaa xagan ceelgaal iyo cadceed soo baxay ka maran oo dhexda marka maxaa la yiraa kolka hore ee duufaanadu ay dhicin iyo abaarihiiba iyaku aan waxba helin ayaan marka maxaa la yiraa maanta nasiib u yeeshay inay fidridan iyo gargaarkan ay marka maxaa la yiraa helaan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore ilaahay baa mahadle marka labaadna waxa mahadle dadka deeqdan gurmadka ay soo gaarsiiyay dadkooda ay wax yeelayeen dhibaatooyinkii ka dhacay duufaanadii ka dhacay gobolkan marka xigtana waxa mahadle dadka iyaguna ku sugan magaalada laanta maroxda ee sida qurux badan noo soo dhaweeyay sida quruxda badan looga gudoomay gurmadkii aan sindey hadaan nahay gruubka gurmad gruub hadaan nahay waxa kale oo aan u mahadcelinaynaa haweenka gaar ahaan oo kaalin muhiim ah ka qaata marka la eego nolosha bilaadanka iyagana marka hore aad baan ugu mahadcelinayaa ka haween ahaan anoo ku hadlay magaca haweenka waxaan leeyahay inta iyo in ka badan ba dadkiinu diyaar bay yihiin inaad soo gaarsiisaan deeqdan maanta inkastoo ay ku yar tahay dadka halkan jooga ay kana badan yihiin dadka ku nool halkan waxaan rabnaa inaad u soo biirisaan wixii Ilaahay idii ku soo dhiibay maadaama ay yihiin dad aad u tahay inay gobolkan hoos u soo eegaan gaarsiiyaan gobolada kale dhammaantiina meel kastaa joogtaan aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh laanta marahda dhammaantiin ba wiil iyo gabar ba waran salaamayaa Ilaahay baa mahadle alxamdulilaah maanta halkan baan joognaa waxaan qaybinaynaa raashinka walaalaha soo riibay sheegeen oo sagaashan qoys ah laakiin sagaashankaas dee kuma filee waa intii ugu taagdarayd ay walaaluhu soo xuleen weeyaan saddex gabdadood oo kala kaana mid bariisa mid sokora mid daqiiqa iyo mid saliida weeyi walaalihii soo bixiyeena Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro assalaamu calaykum walaalahay islaakay meeshaan wada joogno waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle horta Ilaahay baa mahadle waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga ingiriisiga jooga qolka ingiriisiga ee haweenka ee na soo caawiyay Ilaahay baa mahadle iyagaan ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga ee garab jooga ee gurmad buruug ee na soo gaarsiiyayna Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyaguna waxaan leenahay annagu laanta maroxdaan nahay deegaanka maroxdaan nahay meel walba waan ka liidanaa haday waxbarasho tahay handay biyo eelel nagu yihiin handay waxbarasho tahay wax walba handay raashin la bixiyo hay'adaha.